السلام عليكم ورحمة الله وبركاته غفتني الله الله يسو وأول عشين آسيا رالي هذا محي هيتون إن وي كستا حد كستا وحنسكو قوي إمانا إن أنكو هذا هذا المو إن محالة هاد وحيالها إن أنا كسو مال لحذين كجيرا هب كان سكو قوي إمان كرنو هب كان سكو سو دوان كرنو حنون كان سان أن أمك عاوي كرنو مركا حوغا وحا اسكي جرتا فرسام حمو مركا إن iga raali ahaada dad badan oo hadlaya baa maxay heeton ka go'ay aad iyo aad baan ugu xumahay marka run ahaantii maxay heeton aad baan waxaan u jecelaystay dadka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan aad ila wadaagaysaan fikraddiina maxay heeton meesha aad rabtaan Soomaali inay gaarto iyo waxyaalahan kala wadaaya marka laakiin annaka Soomaali dibkeenna haystaa waxay tahay in ma aan dhaqan u malihin in aan u hadalno in si publicly ah fikirkeena inaan u dhiibano haddii because waxa u malaysa xooga in xishood miyaan ugu magacaawna dhaqan maan ugu magacaawna waxay tahayba ma aqaan laakiin dad bareerahooda cad jeesan kara haddii ay khilaafayso fikirka bulshada badankooda ay qabaan maxaa dhahana runtiina waa ayaan daran sababtay tahay Soomaalidu waa dad aad iyo aad u maxay aheetoon creative oo ah oo fikrada saliim badan ay jirto laakiin Soomaali waxaa ku dhacday dhaawaca ku dhacay dhaawacaasna uu keenay burburkii dalka qaxi wadamo badan oo la soo maray marka kalsoonida baxday kalsooni ba naga dhex baxday anaga Soomaalida hadaanu nahay su'aal markii la isweydiiyo meel dheer oo soo marayna qaba maashi intaan abaar lahayn oo isla markii aan taaban lahayn so therefore wiigii hore waxaan ka hadlaynay ragga Soomaaliyeed dumarka Soomaaliyeed cadaalad darro ma ku hayaan dhib ma ku hayaan waa laga meermeersada waa laga meermeersada waa laga hadlay dadaba waxay yiraahdeen maxay heetoon warfiiray raggan ayakaaba dhalmiin oo wax kasta haleeyo maxay heeto waa kaasa maanta wiigaan waxay heet inaan ka hadalno dumarka dumarkii Soomaaliyeed cadaalad darro may raggii Soomaaliyeed ay ku hayaan marka waxyaalaha aan anaka Soomaali aan u baahanahay inaan barana waxay tahay haddii qofkii uu igu fikrad duwan yahay inaan fadhiisan karo aan dhageysan karo qofkii in aan kala soo bixi karo pointi inaan pointigaas ma khalad ba ma sax ba maxay tahay laakiin pointigaas pointi jiramiya laakiin at least inaan dhageysan karno qofkii oo maxaa la dhaa fikirkiisa iyo meesha ay ka imaanayso iyo meesha ay u socoto inaan maqli karno fahmi karno u dhageysan karno annaka Soomaali hadaanu nahay safely boodiyan wada noqono hadaan ahaan lahaa naag cadaan ah ama nin cadaan ah oo indho buluug la ah waxa waaye hadalkiisa ka sucilis maba lahaa qofkaas ay yiri maxay ahay tawaakaas marka adiga haddii oo kii kuu ekaa aada sharfaynin kii luuqadaada kula hadlaaya aadan ku kalsooneen qofkaagii aada ku kalsooneen dan waa sii habaabaysa waa lumaysa runtaana fiican moogtahay marka absolutely maxay aheetoon ibraahim pointigaan rabay inaan usoo noqdaa waxay tahay cadaaladda kelmaddaan isticmaalo sax miya iyo khalad miya ma aha kelmadda aan isticmaalayo waa cadaalad waxaan jeclaan lahaa qofka markuu i dhageysanayo hadalkayga miisaan inuu saaro because markaan kula hadlayo ana already miisaan isa soo saara aniga sax miya mase khalad waaye kuma weydiinoyo waxaan ku weydiinayaa waxaan ma cadaalad ba ma fahantay because khalad iyo sax adiga ma tihid shucuud ciqaabki ma tihid judgeki ma tihid ina fahantid dar fiican muqta hadalka muhiimadiisa waxaan ma cadaalad ba haddaad adiga u haysid cadaalad inay tahay inaad dhihi kartid waa haa aniga cadaalad baan ugu haystaa sababta tahay fikirkan uu ka yimid laakiin annakii waxa u malaysaa in waxyaalo badan inay naga khaldameen naga lumeen because maanta dhan ani haddaan ku leeyahay war waad khaldan tahay anigiyaa saxsan meel la isla gaarayo ma jirto
mareykanka waxay yiraahdaan waa wax kelmadan ku faa'iido waay laba mid kala dooro in aad farxsanaatid iyo inaad sax noqotid soomaalina waxay tiraahdaa ay ku maahmaahdaa gar laba qofood ma ka qoslo siiso gar laba qofood kama wada qoslo siiso waa hadalkiio la ingiriiseeyey keliya waay haddaad rabti right inaad noqoto haddaad rabti in lagu yiraahdo waa saxsantaha lagu yiraahdo soomaaha dee farxad ma helaysid dagaal unbaa ku jiraysaas anaa saxsanay waa kanaaya saas baa usoo taagnaanaysaa laakiin haddaad farxad rabtid haddaad horumar aad rabtid waxaa galaysaa waxa lagu yiraahdo negotiation baa galaysaa qofkii inaad dhegaysatid oo wax aad ka tagtid oo aad dulqaad aad yeelatid baa samaysanaysaa laakiin annaka ama qoyskii ninkiiyo naagtii ha noqoto waa ka tagnay dulqaad ma lihin maxaa la dhahaa garoosho ma lihin maxaa la dhahaa isku naxariis ma lihin marka gabadhiina waxay rabtaa in la yiraahdo waa saxsan tahay wiilkiina wuxuu rabaa in la yiraahdo waa saxsan tahay ma fahantay marka labadii qofood maxaa waaye laba dibiyo marka madax iska shatay waay waa hadalka xaqiiqda waay marka aniga soomaali walaalayaal inta i dhageysanaysa inta sii arki doonta videoga aan baranno marka ugu horeyso soomaali haddaanu nahay meel kasta aan joogno aan baranno inaan isdhageysan karno marka isdhageysanana aa kelmadda aa isweydiin karta war waxaanu cadaaladba because annaka wixii naga dhammaaday oo soomaali ahaan naga dhammaaday waxay tahay cadaaladii cadaaladii kelmaddii la dhahaayay baa naga dhammaatay waxa naga dhammaaday aan kuu sheegaa maanta dhan waxaa rabtaan isku soo qaada inta halkaas oo fadhiisataa maxaa tiraahda maxayt annaka dad muslin aan nahayo annaka maxay aheeto waa kaasaayo annaka xaashaa kulillah war dad muslin adigoo ah oo ashhaadatid baa qof walaalkaayo soomaali ahoo luqadda kula hadla baa soo dishay adi haddaada dilo walaalkaabaa dilay haddaad walaalkaa dilay adeerkaabaa dilay adeerka hadduusa dilay aabaha baa dilay islaan soo ma tihid marka kelmadda islaanka aad la soo boodaysid difaac hadal xiridaa la dhahaa waa hadalkiiaa xiroysaa ama maxay aheeto markii oo la yiraahdo wara maxay aheeto dumarkii saan iyo saanaa dhacday atira anaka ma nixin dad muslinaa nahay wixii la kufsanayso dumar ma ah oo muslin ma ah wixii la dhacayo dumar soo ma ah oo wixii madax looga istaagayso dumar ma ah wixii xuquuqdooda lagu soo dumar ma ah soo islaan ma ah soo ashhaadada soo ma ah waxay kula qabtaan marka annaka kelmaddan waan la soo boodeena annaka muslim baa nahay kelmaddii islaamnimadii waxay noqotay hadal xirid marka aniga ool aan ku leeyahay waxa isbaarada leh kor u qaad maskaxdaada fur wax dhegayso ma dhegaysanaysid soo ma aha dee walaal waxa waaye boqol sanoo dambe saanaan ku jirayna soomaali wax la yiraahdana ma jirayso very simple very simple maanta muhiimadda waxay ahayd war ma jirtaa xadgudub dumarka lagu hayo yes way jirtaa xadgudubkaas ma rag baa wada mase dumarkii baa wada wax meeshaan malaa'ig ah ma jirto dumarkii xadgudub bay wadaan mana loo sheegi karo raggii soomaaliyeed xadgudub bay wadaan mana loo sheegi karo wixii marka waa lasii wadi waa lasii wadi waa lasii wadi soomaali annaka haddaanu nahay dumarkooda materialistic baanu nahay waxaanu nahay dumar jecel dhaqaalaha ragga qiimahooda miisaan uma saarno qofkan shaqsiyadiisa maxay tahay dabcigiisa muxuu yahay miisaan baa ninka waxaa lagu saarayaa gebigiisoo dhan muxuu goyn karaa waa materialistic materialistic maxaa waaye waa maanta waa today today waaye gabdhaha soomaaliyeed hal mid ee cillad gadigooda dhan ku wada leeyihiin waxa waaye rag qiimihiisa maba yaqaanaanba maba yaqaanaanba rag qiimihiisa macal aniga igu dar aniga iskama reebin macal aniga igu dar dumarka soomaaliyeed cadaalad ma yaqaanaan ragga markay noqoto no qofka shaqsiyadiisa markaad maal aad ku xigto oo materialistic aad tahay cadaalad far kuma saarin saa kuma saarin cadaalad ma aadan arkin because birri maba aaminsanid because qofkan maanta shaqsiyadiisu inuu waxaan uu samayn karo miisaan maba aada soo saarin ragga soomaaliyeed
أما دبدها جوجان أما دلها جوجان دوم مركم مبأ وهيستان ببشر إنه يه قف بين آذن أو سجال بلوت كل شو مسكح له عقل له هم له ذم له مبأ وهيستان وا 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 فكتري روح وحنا كنا قشتة فطل كاسك صار أفكارنا هكاهل وارجع الصومالية ناق قيمة هذا إيو ميزان كذا بتاتم بمريقنا ب ناق أيك وحي ويقانا تي محيط المرأة ليس أنت ذلك أو صار سرتن وليس that's it فكر كما ربان أركتي كما ربان ديرجلين كما ربان وحكرا كما ربان نعم سر في عن عنتو that's it لابكون إيو سيدي يختبرنا أنا لجوجا تحسنا متكوس عنيس ولال معها شلي هدي سومالي أي سومالي كلي أي كحرنا المانت سومالي و global نن مركي اللي قولي ها جاميكانا جوغا أفريكان أمريكانا جوغا تشاينيسا جوغا مكسيكانا جوغا لاتنا مين كستا جوغا نينو دن على ترتموسا نينو دن بالا ترتميسا سالوتي تاه أدا دل كايو سو بربوري لقن كاينا أدا بربوري وحي تاريق على هادنا أدا بروزي مساس ود مريم marka maanta adiga fursad gabdhihii Soomaaliyeed waxaad u siisay adduunweynihii maanta ninka Soomaaliyeed waxa looga baahan yahay waa dulqaad walaal maxaan saxa saahad gacan ku gabad ba tahay haddii shalay libaax ahayd Soomaaha maanta gabadha Soomaaliyeed waa maroodi haddii adiga shalay libaax ahayd Soomaaha gabadha Soomaaliyeed maanta joogto waa maroodi maroodina wax ma hel maamo maroodina dumarka ayaka hoggaamiya maroodiga geedka lagu leeyahay rag ma hoggaamiyaan maroodi dumar ah hoggaamiya dumarka Soomaaliyeed maanta waa maroodi ina fahantid afiican walaalti niman kugu sheegaan waa maroodi xogeni waxaana ma aragtay qoryo waa dhabarka waa ku qaali karna biyo waa soo qaali karna ilmo uurka dhako ku walna dhabarka aan ku wadna meel kasto waa geyn karna maanta inta marka imaanana sidiyo kal waa hadalka xaqiiqada ah marka walaalayaal mise walaalayaal mise walaalayaal markii fursad aad u heshid sidaan oo kale oo intaas oo bulshada ah oo meel kasta adduunka aan kala joogno waxa ka raacda pointiga xanuunka tilmaam haddii xanuunka aad tilmaamti daawo imaanaysa xanuunka haddii aad taabatid daawo imaanaysa furitaanki waxa la yiri waa caadi furitaanka caadi ma aha waa qeyrul caadi furitaanka waa qeyrul caadi hadii gabadhi maanta ay fududeysato inaysan dulqaad yeelan oo sabr aysan yeelan oo aysan dhihin ilmaheyga ha aniga ma rabo ilma kale aaba ah bal waa samrayaayo bal kan ilaahay waa intaas soo hadeeya dulqaadkaas haduu dhamaado sooma aha ta waxa waaye we're going the wrong direction we're going the wrong direction ragaano ku dhahayna waa li inuu jibiyo naagi wax ma maqlayaan oo waa kaasay masuuliyadii baa laga qaaday oo kan baa laga qaaday xaqii ka dhacdo intay ka dhacdo intay ka baxdo waa kaasay farmaajaha li igeeyo it is all you're losing is dadnimadaadi taariikhdaadi iyo Soomaalimada that's it wax kale oo lose gareynaysa meeshan ma jirto marka again hadalku mar moonii ugu soo celna war pointiga madaxa ka toogo pointiga madaxa ka toogo qofku u diiday ma jirto pointiga madaxa ka toogo marka madaxa ka toogtid maarad daawa la raadinaya la sameeyay nonsense aan isku wadanay it makes no sense marka walaalkay haye gacma dheer sorry hadaay dhan isoo qabaadheysa oo soo qabta soo si daawarka salaam aleekum murtaanis وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته والله المفيعان تهرت آد بضح يقدر تصفي عم بضر تقضو دور تقضو دادر آد بيوان أكسان تهكولي وانا كاقم هيد علنا ياد ده انتر دقول ياشا صومالي ده انت بضن بدد جارسي سي دواقاقو آد بفي عن يه آد بانكولا سعنا هرت ده قبر قيمة بضن عكت ده شرف الكلاتاي ما شاء الله markaan iyo doodan hadan soo daadoga caawad ka hadlaysay lahayd een caawarta ma raga dhibaatada sheegan iyo mise dumarka kee cabanaya caawa caawa cabasho ma jirto dib waxaan raadinaynaa daawo aan raadinaynaa dumarka xadgudub ma lagu hayaa
sheekadu waxay ahayd dumarka xadgudub ma lagu hayaa. Yep. sheekadu maxay ahayd dumarka xadgudub ma lagu hayaa. صح هرت هرت هني أو دبعت هذا هرت كوشة غلان ولا بانو غاي أنا نعم سنة هاي آسيا هاي ما دمر كحال كان قربها شو ولا المسا دمر كودن كني كا مصالية كارهان شو متى جعشة أنا قهر دمر ك horta anigu dumarkayaan qurbaha jooga boqol horta in duhayo ma aaminsani ma aamini doono runta marka laga hadlo waaye waaye maanta gabadho hay qurba joogto dee naagta maanta qurba joogta asiya iga ilbaxsan in yaroo qaladanay ma dulqaadanayso runta inaad er marka laga hadlo dee horta oo dee maanta horta xagga inkastooda ka hadlaysa xagga waxbarashadana aad ka hadlaysa walaashay horta xagga waxbarashada in gabdheeni hoos loo dhigo oo la yidhaa adu wax ma baran kartid aqoon ma yeelan kartid taan horta ka soo horjeedaa qofkii inay qofkii waa qof bilaadana waayo maanta gabadh wax ma dheerin inay wax barato ay meel iska soo saarto waayo meelkaa ma geynaysa waa walaasha waa edada waa walaasha waa tii ku dhasha waa taab qabtay inay qofkan horta wax barato walaal macaan horta in loo diida maaha oo dee gabadhi maanta jahligii horta waa laga baxay walaashay horta jahligii waa laga baxo dee soomaali dee makan 20 sano u dambeeyey aad bay walbaxday si xagga aan haddaan ka hadalno xagga horta ragga iyo dumarka horta dumarkii horta anu kuwa qurbaha waan eednay runta marka laga hadlaa siyay waad boqnahayna gooyeen dee waaye imika bac madowbaba imika dibadda naloo soo dhigayaaba haddaad la hadashidba waar mee dhaqankaan lahayn soomaalidu dhaqan bay lahayd ixtiraam baan lahayd wanaag ninka in laga dambeeyaaba ahayd imika waxay kuleeda gaalkaasaa lacag siinayaad maxaad ii qabanaysaa niyo marka midda haddii laga hadlo horta waxaan odhan lahaa anigu horta hableynin horta qurbaha jooga aasiyay horta mir dulmiyo kuma jiro inta badan waxa khiyaana wada wada eestaba marka wada waxa qurbaha jooga waa hablaha raggu eedda xabad kuma leh boqolkiiba mala hallin baa la soo helaya ya walaal qaali maxaa tii waxaa tii raggu waa xale dhalay markay qurbaha ay noqoto markay qurbaha noqoto ma rag way wanaagsan yihiin haa waa dad fiican raggu war imika waxaan ku ihi haddaan imika jaarkayga kasoo qaatay imika 20-ka guriya igu dhowdhow haddaan aasiya kasoo qaatay imika anigu horta jarmalkan jooga 20-ka guriya igu dhow aasiya dad beri aroortaadu soo mar igu tidaadid heedhe anigu waxaan kuu hubaa boqolkiiba boqol ina raggoogu masaakiima yihiin wanaagsan yihiin dumarkooga u fiican yihiin cagaha u maydhaan se naagtii dee aan ayna soo hoyanayn habeenkii ama kolba xaflad ay ka tumayso ama snapchat iyo intay samaysatay facebook hayna maanta lifeba kasoo fadhiistaanad ku karayn si aw life ku qabo marka okay marka raggii waxa waaye hoggaankii baa ka lumay saan kuu fahmayo may hoggaankii kama lumin waxaad markaad tidaahdeen inigu markaadna tidaahdeen war waan simannahay war maanta halka haddaan marabay ku leedahay ama xafladan taga ama naagi iyo dhahil ilama hadli kartid caawa xilligan soo hoyda arag ciyaalka sii hay markayna tiraadaan ninkiina idha haddaan imika maanta aasiya la hadalka udhan adig kula hadlaan isidhaaniyo la aasiya dad hadal ku celisid reerkaa kaa dumi meeshuna waa qurbahan idha tenader mina dhibaato ahayn ila maanta soomaaliya may soomaaliya eg soomaaliya haddaan imika jooga asiya labada nimika haddaan soomaaliya isla joogna ma garanaysaa dee maanta ama facebook kasoo fadhiisa ama snapchat wax iska duub kasoo fadhiisa dee kulama baryeene beri horaan kuwaan jebilaan indhaha ku casayn la haddaan kala tagnana ciyaalka hooyaday baa ay ahayn ama habaryartay ama wax halkan yaa ay ahaynaya okay marka aniga walaalkay wax yaran kuu sheego magacaagi ii sheeg haye gacma dheere me magacaagi ii sheeg gacma dheere
قعمة دير اوكي قعمة قعمة دير ديرده وعادي قعمة دير اوكي قعمة دير ولا اني ما ديرتين ما سنة ديرتين هاي سان كو فاهمي ان كو شيغو صح marka hore waxa ay tiri hoggaankii ma lumin laakiin hadalkaaga waxaan ka dhadhansanayaa waxa waayo waa kow aniga maanta gacan qaad maba geysan karo qoftan haddii gumaysi baaba ku jiraayo maxay ahaytoon haddaan hadlaana gurigii baaba la iga eryayaa waa saddexoon ninkii gaalkii ahaa ama in dabluuglihii bay kaga kalsoon tahay waa pointigaaga haddaan fahmay صح okay marka walaal adiga oo nin Soomaali ahoo islaamnimo ku dhashay ma waxaad aaminsantahay dumarka gacan wax in lagu fahansiiyo oo la garaaco in wax lagu fahansiiyo mase waxaa banaysanaysaa dumarka in la dilo aanu hal mid baan ku sheegayaa taa hal mid baan ka lahaa inaad ka hore waa runtaa su-aasha yidhi hal mid baan taa ka leeyahay horta maanta aasiya walaal ama soomaaliya joog ama yurub joog gabadh horta la dilo ama wejiga wax lagaga dhufto ama wax lagu dhufto horta taasi wayse soo xidha horta taasi ma jirto horta taas anaa ku xaqiijinaya weligay inay imikaanu 28 sanaan jireen 28kaas sanaan jireen weligay gabadh la dharbaxay ama gabadh la dilay weligay ma arag dee inugu inaad aragteen mooyaane dee dhulka laysku dilee ablii maxaad isdiliba iyadaaba maraqa kulul kugu soo ganayso kaa horeyse marka pointigaa war ta soomaaliya joogta ta soomaaliya joogtaan iska daa tu halkan joogta walaale ta soomaaliya joogtaanad maanta dili karin horta taasi eregaasi dilitaan horta kaa ku meeraysay ninkaasu isa soo xidhay imikase waxa meesha taala hal qodob baa taala walaal sidee la iskula soconayaa waa kan dhalinyarta new yorkta magaalada wallahi jarmalkan joogo waxa inan laba jiidaysa saddex ilmood jiidaysa keligeeduna wallahi baan malaynan wallahi anigagi xitaa imika guurkii waan ka baqaa bikaus waxaan sidhaadaad maata guursata beri bacda madow baa bannaanka taala bacdan baased nagaga cabsiiseen need xitaa ka afrika jooga ogin bac madow qurbaha la isku dhigo bacdan maad naga daysaan waa gabdhahan weydiinayna hadda wax kale maa ku hare waaya gabdhaha weydiiye anu markaa su-aasha sida lagu dhimi karaya ma nii sheegaa su-aasha taa ma nii sheegaa mise intaasaan ku daystaa haddaad daawahaysa daawada soo siidaa ma aanu dawada waxaan hayo walaal waxa weeyaan horta hablihii qurbaha iyo wiilasha qurbaha jooga haddaan ka hadloon kuwa dawadooda u sheego walaal waxa weeyaan hablaha dhibtaha joojiyaan bal naag la qabo ilaahay baan kugu dhaarshee ee walaal adaan ku weydiinayaa oo snapchap iyo facebook soo fadhiisana se snapchap iska tubeso maanta intay iscadaysay baalkii marsato isoo sheeg libiska intay marsato nama snapchap baa qaba misaanaa qaba waa islakiin qabaan dee mayde anu taa ma yeelayo horta taanu ma yeelayo ma ogoli okay wax kale waa kugu haray haa mid kale aan sheegaya hal kelmad baa ihadhi bis halka kelmada ihadhi weeyaan halka kelmada ay ka sheegayeen ay lahaayeen hablihii soomaaliyeed wiilasha soomaaliyeed rumaansi maaha taasina waan beeninayaa waxaan lahay dee horta ragu iskuwala mid maaya aniga horta taan helo waan qaadqaadayaa dee waan dhisaa waxaan ku digisbaagna waan samaystay waad qaadqaadi haye brimaama heesti brimaama soo xasuustay haye midda labaadna waxaan u sheegayaa walaal wiilasha soomaaliyeed waa rumaanti diinteenna islaamka inoo sheegaysa nebi maxamed baa sallallahu calayhi wasalam inoo sheegayay inay diinteennu ay rumaansi ka samaysan tahay war xaaskaaga inaad u shaqaysid inaad dharka la maydhid maalinta jimciya khamiista inaad guriga la masaxdid inaad cuntada la karisid diinteenna ay nafarayso waa kii rasuulku sal alay slam asalaad marka salaadka la eedaamo xaaskiisa ka tegi jiray taana naga daayaan kulahay hableena soomaaliyeed adar naga daaya baashan aad nadaba wadiinaad leedin rag rumaansi maaha maasha allah ay wax kale makugu hareen mid yaroo hal ninoo dee naga yar doqono ubaxa aan soo qaadan karayn hadduu nagu jira ragga dhan yuuna saameynin taana dee dacaayadda waa iska kaftane anu waan dhammaystay adaadan waxay weydiinaysa waa sax thank you very much maxamed xasan aa kugu xigo waxyar
may nin hay soo qaban inaan ila dooda soo qabo marka wiil soo qabatid gabadh ku xijisi haye xaqas hagaaji adigu adey hadba sida loo soo kala horeeyo waa xaq haday taad qofka sida loo soo kala horeeyo waa may wiil la soo qabani marka gabadh ila dooda soo qabo adigana horta hadaanan horta waan ku xasuustaa adiga horta beri horta gabadh rag u doodi jirtee miiska garaac jirtee maanad hayn qof kale ku kale I don't know ma aqaan halkee waa meeshaas The Facebook live kind of خير الله قصير محمد حسن واي ووري رسي ما سوى قبت ذاك وكنا اوكي اوي اوي عرفوا واك وكنا Oops, sorry. أو بحن سوسي دا مركن جنبني تورتي بعد صوب عي ثامية وروى عليكي عليكي يا بحن أتمنى لا فكر كأي صوت سوسي دا Oh my goodness تورت ماك سلام يا سيو ما شاء الله وان عاد واحد أقول ما هتسمتها يعني شخصيا أنت عاد فردي ذا عاد ما ركتي سومالي عاد kala qabanayso oo hadalladan dad badan baaba jirinaaba wallahi balaahi aad soo qufti maanta anigu aad baan waqti ku hayay weli la isma gaarin weli la isma gaar weli waa la xushoonooya bismillah allah tii rag way karkar weli waa la xushoonooya way karkaraya bismillah horta caafimaadka ku jira in la hadla asiyoy aadna waad qurux badan tahay maanta saaxiib waad dalaalaysa waad nasatay MashaAllah, this gray looks mutual, nice. Thank you. Our Somali color. MashaAllah. And I want to say, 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 and I want to say, give me a second, I'm talking to her, that's right. You're talking to someone on Facebook? Ha ha. What the heck? I want to say, marka waxa dhacday waa ka ninkii nimanku ma dib yare marka waxaan rabay walaalay inaan ku sheego ma ku dheeraanayo maasha Allah waxa maskaxdayda soo galaba qof baa dhaha adigaba ku dare waxaan horta waa wax la dhaxlay dhaxal awowo noogayim dhaxal ayay noogayim waana runo saad u sheegtay hadayba dumarkeena dhaxalka sii wada oo maaragtay ka dhiga wax sii dhaxal galo ilaa iyo hadda baa Soomaaliya la isgudayaa asiyo een imaan dowlad cashalada aad u qab een u farka ayaashii muqdisho joogay ma daawata barakayaashii muqdisho joogay oo qaxooti oo qoodan la baa naag waxay shirimaad u siinayaa inay gabadhi gudaan yep waa waxyaabaha simbolka oo hooyooyinkan sii wadaan oo waalidkeen jan and I wish there is a way and TV ga qaranka ama television ga qaranka asiyo is come to my mind actually to look for somewhere in yaani waxan wacdi ahaan looga hadlo ma ah wax si socon kara anagii baan si wadna dumar ahaan marka wallahi gabdhana qashay oo runti waan hal mar baan intaan maalinti dhan saar baan hal mar baan video gaas qof inbox ka ii soo geliyay aniga reality I need to see it in a wahi aniga shalay an ka ooyeynay ay maanta sii socdaan marka fikraddayda waxaan ku soo koobayaa horta dhaxal een rag badan oo dee iyagu personal dhibaatooyin hayso baad maanta ka hadal siisay walaale oo runtii u baahnaa in laga hadliyo oo dee sheekooyin badan oo personal storya ka dhex guuxaysay waad dareemi kartaa horta dee caafimaadka ku jira baysaa u sheegtayba hadalkan in meel un laga bilaabo oo la wada hadlo soomaalida ummad wada hadasha afgaankanahay laakiin runtii communication xataa odagayga ku daro ma samayno waan gabaynaa miya waan geeraarnaa waan buraanburnaa laakiin wallaahi abaayo intaan wada fariisano runtii aniga because culture iskalana waan arkay ummad wada fariisato oo wada hadasho ma nin saaxiib that's horta cilada naga haysata waxaan maalin dhaweydo aan dheeray inaan odagayga ku murmayna wax yaroo simbola waan wada hadlaynaabu telefoonka kaaleeya it never happens so this is the waxyaabihi rabo la rabo in laga hadlo annagii waaweyneyno wax garanayno waxbaan aqrinay dhahaynay bayba naga cadahayba iska daa dad kale
أورن سو وحنا بعورت كالتشر كان قبل يجيرارك أنت اللي بيسو دكتور كراس هلا فريستو سيدت بدن بعيدين هلا وده فريستو ما هذا هديك على بعد المدوبي شيء كذا هديك على عرس النقطة يعني واكدو أنت قفل بقى واسع عنكر تافينا أبتهم لكن محن كل بدلينا جنريشن أهان ووعي جلين تان مرك وحنا كلو كل شيء يا ولا علي أنا قال ما أنت رجع كوا عذيني يا اللذ إنك استوي بدن إيسو ما دام ما أنت دمرك مدلمني هنا أي تهاي وحن ده هي دمرك يعني الدمر دمرك مرنا عنا جايس دولنا مرنا وانا للدلما لحال بين النون نقطة يسوع مد الرجع عن وسوا دقينا يوحي تاول للدلما لبدا وح حن بيسوا لحال سيان أو دمرك دقن كحن أو دمرك الوسي بهدله رجوا ويكش شيكستان ويلشان يريروا لبعدين شرته وح كينه يا إن ما أنت عركيسه أو سيد أضي سجاشن شرة واحد ديه إن آسيوي وح فكرة دكينه يا النجا هاد وح أنا لقرا بدمر أهان شقادة نوت على إن الجنريشن كن قبلها أوديار إنه رج معهن نلاش رج معهن لكن دمر كرج وح النجا هيستعلا دع إن إن رجي دحل سيان دمر رجي كلا دحل سيان أرين أتقن أو هذا وريا هذا أتكو وريا كان يال وريا هاي استجعلني وريا إن وحياة بحن معركة أكيد ريمي سوي ده شير الكعك قبلها سي عبرنا يان right إيفن ده قبلونا حرق لما ستاني وحلو قدي كرمعهن لكن just generally وحياة بها وقدر ما ماله ويل إيش يعني عسى أرين تن جنين كان أكشور ويل دلني را ساسنا دلني را وما أهل لكن هذا الجنريشن كأني إن اللست كيسك أهابوها وانس كشيء كيسنا سياسة دانس كبرنا مرك ما عنده ويدو يقول ده هاي أرين تان ويل كجنين كيسو درا ويل في عنو قلب فرنا أكشول يسوون صحف يا سانو شيء كيسنا ينيب وحجري هذا كهر شيء كذا ما دام ونين دلني رأي هاي أو عقل بدن رنت شيء كذا بروح نجاك شو أرين تجنين ك مرك أسوح ده هاي دو مرك سو مالي ده يعني ما يجاب الطريق له بري هوري كلمات يا and this is أرين وهذا الله حنوم كدومك سوماليا تقولي yes go ahead وأرين تلا تحلسيه رجعنا مركا حنوم بأني جانا يقول قبطي أنا teenage I remember story will and will is قبر بأركين بروح يقول بهدلي شري آه نام حد سكج حرف نيسا نام حد يجي علي نيسا ماشة بيرتا وحد سكو هاي سام بمالي والدين أجيه oh yeah waxaad ku gudahay waay ya wax aniga marka conference ga ka dhimanayso because adigi waxaan maada tijaabin ya allah someday you going somewhere with it another way it's impossible so I can't give it to you if I give it to you adiga you can have it abay arinta laga dilmayo waxa way ninka soomaalida laba gabdhood gabar u gaabsi ka rabo wuxuu raba and virgin ah ya gabar u guursado oo virgin ah iskor saar adiga labada marka asaga you're gonna get away with it. Aniga marka arintiisa igu daboolnayd and waa sheekar dibkeeda leh runtii ilaa aan guursaday yani almost waxa igu noqotay shay cuqdad ah oo aan iska baaro am I gonna have feeling am I gonna you know dumar ma ahay runtii mise waxaan ahay waxaan dhintay oo ay sheegayaan أنت عقدت believe me آسيا مند يعني ما دام ضدك لقى حد لي ما عقدت بيقول نقطة إلا عن باري إلا عن جي عن أركي حتى وحن يني يهين درين ما رهن يعني عدانك حتى أي قبان أو يعني psychology كذا كان effect سرير هذا يعني شو كده رأي بس تلقيه أو وقت جيده وباهن إن لقى حد له وعي قرين كده right. واي لكن point في عنا استعيو أبا يا هدارا من وحي دحل سينا يا بولي ينبا وحي لي اللي احنا قاد بنصفري ويل كأساقا أو عانيقا إلا حد لقى صحفي قاد ننبا وحي كجيري اللي احنا قاد بنصفري لحظة مقفتي اسكي على شنايين ترين لعن بنكفري محور لحظة يا ويل كاس إلا ويل عقلي لو أهايير أذر اللي حداد سوى مرتي ديتا تطبعاد دامين سعادي قاوح كاخل دينيهين which is possible لكن أريقا كل يبا عاشا أحان experience كا أنيقا سوماليد لقن كيدا مر كان أفير سبي رقا سوماليد واللبو ومد دمر كعايا oo banaanka ayuu ku jooga maaragtay caaya oo cuqda diya iyo waa mid gacan maxay ahayto gacanta tuuriyeeya
كان جعانت طورية كان جعانقات كي يقان وحكا أفمعان مجرتو أباي وكا هل وكا مسكين ويقي هاي مباد كاقع طورية يقان مدكا كالانا وحوا جعانقات كي مي يقان لكن سيدي دمر كيوكر وقوز قوز تمايا مفانتي ياكو رابوك هالي محي اهتون سانا اهيدو كلا وحيالها زوردن واتنقن كي كمي التحي لكن ما كان قربي إيماني باوحان اوبدلن تاس abuse كلمة اللي يرادو اما وحان اوبدلن domestic violence لك واتنقن صوماليا جيسي من دان قولي اهي مركا ها عارس انا جانا وعارسانينا صوما عاسيوي and because بنا آدم بان هاي in a way that كمي دوغا سيدان مر بدنكو عاركتو وانا لسو حكمي وانا لسو عداديي ان هذا كهر ما انكو اركي سويسرلاند بري انت واحد ترى ادو رجنا نفسي با هيستا دمر كان نفسي بح اسلاند عادي كاغا شيكيسو يعني ليرلي نيمبا و وху كفرين ايام حد قسل كاغا كور او قاداي خيردا ان جوغا ما خير هبل كلان كان مقليه ياد لا قسليسي هذا وا ما مو ان شعتريسنا يوم بناكتيسا تبي شا قسل كيدي قاداي وات وات ما مدي با ايغا شيكيسا اسيو Wow. Osel kedi bay dabay shaqade asagoo rag la jooga ragii kala is wareystay wa hebla la yiri ma fahmaysaa yaani wal galab tii markii shaqada doonta casriyada loo fariirinayay maxaa galabta u dhaqdhaq lahayd just like that iyo anani hebla ya sheekaysanay ayagoo yaani maamada iyagoo isaaya in guriyihi aqal Soomaaligeenii oo shaqo ku jirtay iska sheekay just like aburinta noocaas u fiirso ومركزي واحد ترو ماشي مع الله يقفر يصدق عيالهم هانا الله يقلا حري مركز سام واحد ترو ماشي كسر لقيي إن ما واحد ترو ماشي أنت أنا كسر لقيي نيم بقى أنا قصر كان دم بقى أنتو صار مقلين إن عادي جو يقفر وام بحاي بيتري إن ويهنددي طول أنت جينين إن عذير كي أنصوت هاي بيتري ورداري ما لازم تجيتري إن عذير كي أنصوت إنك بروح يركع له ولا له وحن الرير كي لرر wiilki isaga aasi markii soo waday oo ay xiradii la timid bay wiilki iyada gurigi raranaysa bay sidii oo kala hadana minda qosol qosolkii buu maqlay markaan intuu ma sayray ila markii hore nin lama joogine buu ninkii toogtay aasiyo a'uudhu billahi min shaytan rajim haa wiilki isaga aha daawici si baan qaaday bay tiri taraamadaas u fiirsan waa naag yar yani daawici si baan ratay inta la ii saaran magaaladii geeyay magaaladii markii la geeyay waxay tiri in aad arkay dhibkii aan u geystay baa u dhintay ilaa hadda maamadaas maalintan waqtigan soo arkay 70 inay jirtay u badi quraan xafid ah ilaa hadda taraamadaas madaxeedii ka guuxda aasiya maadaama maanta taraamada la qabanayo inaan kula sheer gareeyaan rabaa ragga soomaaliyeed ha ogaadaan and waxyaabahan ay dhalsiinayaan dhalinta wiilasheena wiilasheena hal la dhalsiyo wax inta waxyaaba aad ogtahay oo adiga nin raga shalay isaga dhigtay hadda dhalsiinin wiilka kale walaalayaalo si ay sheekadu u soo gabagabowdo anaga dumarkaana aan wiil gabdhaheena barno ayagoon xirada ka bixin sideebay reerkooda ku dhaqdaan wiilka wiilki haddana ka dhawaajiyay ma qabno barogaraamo la daawado ama la dhageysto ama laga hardo culimadana kii hadlaa wuxuu dhahaa jannada cagaha waxay ku jirtaa cagahayga hoostooda wax kale oo barogaraamo ma leh absolutely marka intaasaa uga baxayaa saaxiibay anigana intayd waa dhibtay barakallah fi love you macaan aadan kaaga mahadiyaa fadhiga dheer oo fadhida macaanto inshallah there's going to be a point aan u baahnaan doono caadi intaan isku hafadhiisanaa wada hadli karnaa nakoo dhan I wish there is some kind of a show talk show or wallahi this needs to be seen like some international tv ga waan wada arkay kulligood reality ga ma ka hadlaan wax yar oo la soo arursaday ami hatta ani midaan sameeyinoo waxa waaye intentionally waxaan u sameeyinoo waxaan jabinoya silence ka aan tartiib u jabinoya exactly this is actually good about that you have the time to sit down mashallah ilahi achra kaasi wallahi it's like almost to end wa gul wada tahay war amu qasr kayna ma tahay ana hay faraad Wallahi my wagul whether somehow you never know in you break something somewhere and some guy
pick up the head, and I've seen wheel illa wqoyi ka soo wacaya. This is like qowmiyadda Soomaalida tan bayna haysata, ma ahan hata qabiil hebel, ma ahan gobol hebel. So wallahi abaya, it's gonna touch on maaragta eventually hata maybe qof ba intu adiga ka maqlo, he's going to start something from Hargeysa, something in Puntland, something in Galmudug. You never know about qofka ad inspire ku samayn karto. Why we don't talk about it? I'm going to talk about it. Oo ayaki aan lahayn laakiin waa buuxan gabdhihii marka wiilashiya kaga dhow inay qalbo furmaan moogta ay qalbadooda ay si fiican uga hadlaan dumarkeenna ma dhowa waa dad baan la goosay isdifaac baan ku jirnaa aasiya wiilka la dhaho Cabdi Bash igal af mahdi wanin yani generation ad wax fahmi saasaguna almost abba ilmo waweyn galay so isaaq bulay bash igal af mahdi wuxuu leey yani gal igu xujiyo laakiin hadii qof ka horay I don't know walaal salaam aleekum tahara ka horay say saara ali bay bay bella saaran aan fiirne haye haye salaam aleekum wa alaykum salaam zahara Sara wadi day like and share. Thank you, Ahmed Aniga. Cool, okay. Afritin jir call me Abayo. I would like to go next. Sulekha, okay. Saharo Mesha Kaseho Hakudalin Mohammed Sas Mahouda Walke. And our Saro Ksawim Anto in a Kabatidan Shalanha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلاقة عدة هل كي جوك تباي سيتا والله في عندها الحمد لله ما شاء الله الحمد لله نايس ما شاء الله إنا ما أنتك أركان كل هذا لونك كي جوك واحد جوك ترنت ما شاء الله فكر كاك سو سيدا فكر كي جا نهرت الشكرا سو عطايا سو قلي وحانا عن سو قلي إنا أقل لي وحر لي marka dadkii dib ugu kacay baa kamid aha go for it marka waxa weeye marka in la istifaaco dadkii dumarkii wax ka saaray istifaac naftiskeeli sidee gabadhii hore sheegtay daqan baynu soo yeelanay daqankan aynu soo yeelanay ee ay waalidinteen inagu soo barbaariyeen waa in daqankaas ragii sidii wax looga bedeli lahaa la isku dayo hadda wiilka hadda wuxuu yiri hadda wadanka soo baxay xoogaa macnaha waxaan oran lahaa naga fadhiiso you know laakin qurbay joogtaa lacag beena la siiyo way maxay kartay lacagta beenta tan la qaadanayo qurbaha lagu qaadanayo dadkan masaxiinta la caawinayo ilaahay baan regaalada caawinaysa adiga oo iqaba markuu weeyay edi caawin weeyay hadda afka joogi lahaa ayaan sorry wala la wanti no don't worry samatar I am for ahlam and marka walaalo iga raali haa inaan ku fogaado don't worry about it mashallah marka dad aan la hadlayo marka waxa weeye dhibaatada sida inuu kuga sheegay dhibaato gabdh badan oo wax jira oo wanaagsan helay oo dhaqanaya oo u shaqeynaya oo iyaga ilaalinaya oo wixii dumarku doonayeen oo dhan ay ka helayso haday noqoto ixtiraam haday ka noqoto caawimo haday noqoto inuu masruufto meel dhigto niman badan oo diyaar ba jira laakiin sida inuu ku sheegay gabdhihii ay noqdeen gabdho xaflad iyo wareeg iyo wax ku jira waxaa la rabaa qof caqli labaatan maskaxdaada ka shaqaysay nin wanaagsan oo ku dhaqanaya markaad haysato waa inaad adiguna wanaag ka shaqaysa ood iska ilaaliso wixii inuu gurigaaga kaa geynaya sidoo kale ninku markuu haysto
أحسن أو كوري هذا إلى عشان يس أو مريجي أو بحين أو حفلة تيجين أو قرن تيجين أو كوري هذا كعلق أو بكذا عشان يس أو هيك فلان وإنه يشرب مسكح لا غير common sense أيها كل شيء يس ما هنا تفكر توح كلامه يعني رج كتاعيران مايا قبله بعد ما دو ديجا دو مركز كتاعيران مايا نمك يودن باودهم والوجي هورتا إن نوقف بتن because مركز يكتر مهل ولا با 90% 70-80% تو مركي بعمله بتهاجم كل جود. حتى تي الرجال هاي ده هو قوي. أيا كل جد سكول جينس كل جد ميل جينسة كل جد واحد وضع حلا جاب يعني كل جد حتى هم مركي لسه ما ينسى. بلايبرير اللي تهاجم ميله بلا تهاجم تهاي. إن ح الربع إن أنتي لو وضع فريستو ليس فهمه أو سفي عن عرنت الله حاليه ووح سيمبل أهليه أو أتري هذون إن أتري هذون أنا بوم مايا. No. عيدا ما دوش قيسي تدو أكسرت ما تراهي دين أنا إفرتين أنا كوش قيء فريسة جورج إيه الشقيء حاس كي جبت هجورج على السوق مه هذي أنا كم مصروف فيها مصروف تعرف مصروف كله سكوا هستان وحوي ما بريس كيسة كلو كرني ما هذا قمي لقو كرني وكيسة كلو كرني وكيسة كلو كرني أدي قال عنيسي مصروف كذا مرة يعني تلا دو بلان كذا ما نتوكم هيرني مركا ملاجية so let me be the devil's advocate okay and ومدو malagayaba ka asaga laftigiisa xanuun inay ku tahay laakiin xanuunki afka ka sheegi kare of course mm-hmm. that's what I'm saying that's what I'm saying waxaan ka hadlayaa waa kan leh maxay ahayday and ku eedaynaya mostly markan gabadhu ay iyadoo nin qabo oo ninki u shaqeeyay ay ciir qaadanayso inta badan way ku heshiyaan dadkan right marka lagu heshiyo hada marka lagu heshiyo iyada iska la wixii qaadatay oo ay ad ku isku fahantay inay soo qaadato wixii ad ku heshiisay inay ku dibarto adiguna wixii kale dibarisay ku heshiisan waxay doontaa noqoto xaraan ha noqoto qurun ha noqoto idinka ku heshiyo waan marka aynaan hadho lagaadin oo ayr ba qaataayo ayde ku kibirtay adiguna aanad bacdo turnaldin oo you know what guriga ana kirada ka bixinaya ana maxay marka laba dawladii ahaay hidaro ku ويان إيه بدن بناك الله صار يا وكان يسبق كل شيء يري أوكي عير بقعدتها لعج عرب بقعدتها قرن يقرن بقعدتها أنا يقول شيلين كمسين أيوة هل كاسد فديس عرطة هينسا وخل بتمينسا سكول كتجينسا من عمد بتجينسا ملو بتجينسا ما بيحكرتيد أنا قاعد كأمر يا أنا قاعد كنا أنا قاعد كيرة شيلين أنا قوم ما بيحني بقصد عير بكم ما مشى نادى قال بلا عكسية مركو سدى يده هذوي تعرفين بعض البنات كلوا ديجا because what's the point محدي له شوكت هدي واي هاي أنا جا مركا عيدو هاي ما مش إلهي وأنا أمضى نص صوت دريدت كان صوتها ده حاجة يتجان مركا هذا جود يعرض حاجة قبتها وأنا يا ده قال كني إذا جا صوت دريلي عرور أفر عرور كذا صوت كذا قاقسة كي كل اللي حضها إيه ونفسنا إيه أنا كوقف لجادينين إيه هادو تو ركي سفر سميسني أنا جو كم حلاي وحي أبتين وصلن gabadhay noqotay inay tiraado okay oo isaga shaqeynaya iyadoo lagu heshiyay isaga shaqeynaya isaga ay wax walba bixinaya anigu lacagteeda aanay iska leh waa wixii lagu heshiyay aniga iska leh aniga meel kala diganaya aniga hagbad ka galaya aniga dirac ku saysanaya aniga okay waxaaga ka sameysan ninkaaga wayna support karay ninkaaga wayna adka wayna wixii aad haysatay inaad ku heshiiseen wixii naftaada kaaga la garay wixii kala aad reerkiina ku dabaratan oo isku farsameysan oo horumar sadu gaari lahaydeen mid walba mid kala sadu horumar lagu fikiro laakiin guriga gudhiisi ayaa la isku difaacayaa oo ninkuna leeyahay aniga saxsan naagtuna leeyahay aniga saxsan waa guriga gudhiisi no wad walan kunaa ay bad ku kibirtay bacda madawad aniga banaa no adiga walan aniga bacda madu banaa ku saaray marka horta dadkii oo dhan way wareereen dadkii way wareereen inta badana waxay noqdeen waxa keenay guriyaha inta badan dimay aanuga in badan aanu fiirsaday in badan aan arkay gabdha badan oo hadlayaan arkay wax badan baan la soconaa adduunka waan ognahay waan iswada ognahay walaalayaal suul baad noqotay qeyr masuul ku noqdo ninku gabadhii ubadkii
aruraha wax iskuul u geeyay ma haysto wax adeeg la doono ma haysto war qurba la jooga afrika lama joogo inta dir cadin cala qabsada si la dil qaadan la saadeeganay guriga carurta wax ka reeba ay joogen lama joogo inta 1 km baan lugayn jirnaan waxba aanan noqon jirin lama joogo halkan gabadhi waxa u baahantay wax adeeg 40 bucood markay soo qaado indhahaygan ku arkay 40 bucood bay riixaysa kaliye nin baa qaba maxay ka duwan waxa single mother ha noqon single mother waxba ma qabta waa strong lady wax qabsanaysa oo isku filan marka gabadhu waxa jira iska single motheraysan iyaga oo maxay hayday niman qabaan samad fahmi hadii aad dayacdo oo ay kaliye ay wax walba kaliye qabato wartii guriga iska dhaaf inaad la qabato tii adiga lagaa rabay ayay kaliye qabanaysaa kaliye marka waxaa loogu eedeynayaa oo loo leeyahay okay bacbay tuurtay waxba dadkan waxba haya gabdho badan ba xataa maskaxdii wax ka noqday maskaxdii baa laga abuse aniga uun maqal aniga uun hadalkayga qaado aniga uun maxay heeday tayada ku soco I am not saying maxay heeday gabdho fiican ma jiraan gabdho xun ma jiraan obviously waa la wada ogyahay gabdho badan oo niman dhaqanayaan oo dhin laayahay way jiraan oo maxay heeday xaflad iyo qudhun iyo sidan dilacatan la isku haystana kaligood inay laadaan iyo balwad galay iyo bishada jira waxyaab badan baa jira dad isku qanacsan baa jira oo ku wada ahabi wuxuudaas oo saa isku dhaqda laakiin waxa weey anuu markii gabadhahay gurigeega aan dhaqanayo oo jeega maxamed oo ku jeeda walaalshu haye ninki noqda ninki maxay heeday inuu masruuf bixiyo diida ay raana ay bal qaata okay ay ban qaata iska tag wad oranaysa ay ban qaata ay bay masruuf marka why are you here marka sulayqa anisa inaan ku si fiican ku fahmay waa marka ugu horeysay qarmisulnimada waxa keenaya balan kasto la isla galo waxa dhibaatooyinka keenay balantii ninkii naagta isla galeen ama ceer ha qaataan ama yeesan qaadan balantii oo isku jibinayo oo sidii ahayd aan loogala soo bixinin waa labo dadka raggan dhahay bacda banaanka naloo dhigaayo ceer bay dumarkii qaataan waa wax ayaka ay raalli ay ka ahaayeen oo xadgudubka waxaa keenay maadaama ceertii la qaatay inay mas-uuliyadoodii oo dhan ay ka soo fadhiisteen ma saxsanahay waa qaar badan ma sax maasha allah sax qaar badan qaar badan pointiga saddexaadna maxaa waaye oo aad tiri waxa waaye way nagu jiraan dumar ayaka laftigooda baadhi gareeya maxay aheetoon oo laftigooda maxay aheetoon khayr allah siiyo maashi difaaca laga soo baxa haddii xaas leeyahay difaac weyn waxayna dilay waa la isdifaac ayaa saasaa la iskugu soo wada taagan anigaa saxsan inta la wada fadhiisto oo way jiraan dad badan oo ama ninkii diyaariyo inuu gabadhi la fadhiisiro okay walaal waxay wax xasad igaga qaldan tahay oo wax xasad igu dulmaysaa wax xasad igu dulmaysaa iga daayo aynu reerkeenna dhaqanay waxa aynu halkaa ka saxno maadaama meel fogna aad joogtid wax yaran kuu sheego dambi ay gu noqon hadaana tan sii daayin laba qofood markay wada hadlayso soomaali ceetir carab iyo ilkaa iskugu dhow waana isqaniinaan waxaa ka markay dadka isqabtaan aniga kolleyba guurkayga aada u caawiyey waxaa ka fiican qofka markaa soo fadhiisid inaad tiraahdo walaal markaa waxaan samaysid waxaan baan dareemayaa dareenka ama ha xumaada ama fiicnaada laakiin waa markaa dareen ka hadlaysid laakiin soomaalida communicationka waxyaalaha ay nooga xuntayaa waxay tahay maba nala barinba qofkii sida loola hadlo moogtahay ani hadda haddaan odagayga soo fadhiisi aan idhaahdo waryaa intaa ku qaldanda kanaa ku qaldanda kanaa ku qaldan wallaahi hadda inta soo mafadhi xulee namaada ay dhashay waa khibrad waaye oo lagu wada hadlo hadaayana gabadha way sheegto runtaa waxaan iskuulaa loo aadaa maxaa la dhahaa iimaanadii culimooyinka inay waxaana baraan bay aheyd waa qofkii inuu ka hadli karaa war aniga markaa waxaan aad samaysid saanaan dareemayaa wiilkiina uu dhihi karo walaalay aniga markaad facebook aad joogtid dareenkaana galaa qofkiwaa inuu dareenkiisa iyo habkay u effect garaynayso inuu ka hadli karaa ma aaminsani laba qofood intay wada fadhiistaan cilmigaygana waa isiinayaa trainingkaygana waa isiinayaa waad khaldan tahay qofka in la yiraahdo because ilaahay ma tihid
judgment حق ملهي لك وحكاها اللي كرتها وحكاها اللي كرتها أذيك قف كان behavior كيسة سدو قوتاتي قف كان نقن كيسة سدو قوتاو إبا كاها اللي كرتها دي يسيبن دان كلها دارين واسح واسحو قالت هورتا ما بقى أذنينو دي إلهي أمبان قلدا من وارهم إلهي أمبان أوق لكن قف البوا عقل له وأوقيها قف كلب لآدني وحكا في قلدين سموه وتفت قف دو ور عد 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 وحد على أركي وكود المني دولا الوحى وادي كذا قلدين تي إجدع وين الأورن كريسو أنا أقول الساس نعم السنة لكن وحي ويقرح بدن تأين على ترى هذا أدرين كهذا وش يكتب أو ترى هذا مركب ساس ودق أنتو ساس دريمية marka sidan u dhaqanto sasan ya it bothers me wal qalbigeega dhaawacaysa ee iga daa isagu oranayo walaal waxa ay dhibayay aynu iska deyn horta first of all somalida intii soo saar faristan de ma boo dhaar la yama problem ka ino qabno in la wada faristo oo la wada hadlo ninkii waxba u tabanaya naagti waxba u tabanaysa haday doonaan ma wada hadlayaan marka hadaan la wada fadhiisan goorma la wada hadlaya marka masarrta kaliya un ba agreement iga ita That's the problem we have. Hadii la wada fariisto oo kuwi wada fariistay ila wada hadlaynaana way isdifaacayaan. Isdifaac baa soo saaray. Banaanka ino saaray. Banaanka ino saaray. Horta in banaanka loo saaro maxaa keenay? Bal inta boyntiyo gabdho badan oo ooyaya oo dhibaato haysato hadaa dhagaha u furtaan oo dagaysataan. Banaanka in loo saaro ayaad ka hadlaysaa. Waxaad oran lahayd tan inay gubtay bay ahayd. Baad waxba ma maaha. Way gubniinka naga jiray. waxaan ka yaabay midka Soomaalida gabadha marka aad leedahay bacba tuurtay dareenkeeda miyaad ogtahay waxa ku dhacay miyaad ogtahay waxa soo maray miyaad ogtahay isagii wuxuu oranayaa aniga way soo yirdii aniga guriga bay ka soo saartay aniga baadi bay soo dhigtay banaanka aniga laakiin wuxuu sameeyay oo dhan ma arko waligiiba dambi ma galinba waligiiba wax ma sameeyinba isagoon baa ku saaray marka waxa way dhibaato waxa way maba qaldamayaan dadkani haday dumarkiina haday kuwa kale yihiinba maba qaldamayaanba waxa weeyaan aniga la ismeey aniga banaanka lay saare laakiin lama dhageysanayo qofkii kale hata waxa badan waxaan arkay gabdho badan oo la leeyahay ilmahay dilaan ilmahay dhibaato u geystaan ilmahay bay garaaceen ilmahan ay garaacayaan marka aad inta social media soo gashid aad ka hadlaysid oo dad ilmahay garaacday ilmahay samaysay you don't know what's going on with her abuse bay ku jirtaa baa dhibaato markay gabadhu wano ka jilicsanahay nimanka marka ay dhibaato ku dhacdo gabadhu waxyaabo badan baa maskaxdeeda way buuqaysaa ilmaha yar la hadlayo ku qaylinaysa ma dhageysan karaysa way xanaaqaysaa adadeedii ba soo dhawaanaysa waxyaabo badan oo badan oo badan oo badan oo badan waxa jira dhibaato u geysanaya oo ku kalifeynaya waxyaabo badan sameeyaan marka qofka bilaaanka situation kiisa la eega horta xaaladiisa la eega maxaa waxaan u keenayaa la eega biciibay waxay maqleen laba guriba spray bicii ninka waa la eriyay oo gurigii waa laga saaray laakiin wixii keenay waa in laga daba tago la baaro waxa keenayna waxa kamida qeyr mas'uuliyimada naagna ma rabto nin aan u badlo korinaynin oon masuulfaynin oon waxba ku soo kordhinaynin oo halkaa u fadhiya oo social media iska ka jira hadduu rabo haddii kale iska wareegaya saasay noqdeen dhalinyarada imiku odayaashtiina meelahaas iska tagtaagan yihiin marka waxa weeye inta la isku yimaado hal isku caqli heli celiyo waa run waa la ogyahay anigoon nimanka ku xumaynaynin waa la ogyahay inay gabdho badan jiraan laakiin runtii waa laga badan yahay gabdhaha nimanka ka badan warta keliya balwada lee baxaysa wareegaysa umadkeeda way ka adagtay ta keliya baxaysa wareegaysa ee meel tegaysa ee balwad tegaysa wax cunaysa ama shishato cabaysa ama aroos iska tegaysa ubadkeeda way ka adagtay way yaryihiin inta ubadkooda dayac maxaa keenay ninka oo ma su-aashaan ku weydiiyey ninka iga jawaabayo maxaa keenay marka ay ninkii naagta kala tagaan is furan maxaa keenay ilbaana in furo ubadkaagi dib hoogu noqon maxaa keenay telefoon uma dirayaan ma soo eegayaan isku magaalo joogaan telefoon uma dirayaan ma soo eegayaan masarif ma siinayaan wax allaaliye waxay kusoo kordhiyeen taleefankaas maalin kan aan rabaa inaan ka hadlo maanta ninkii last week ninkii oo ahaa maanta naagta waa axadan dambe ilmahan ka hadlaynaa inshaallah marka inaan ku sii dareemo aye maxamed ay ugu haayeen ma isoo qabatid annag maqriba isoo galay qara la ku sii thank you so much no problem honey you take care anuma garanayo soo dhiibiyo that's true meeshan qof kasta waa wixyaalaha oo muhiimka ah I see her husband love her. Of course he loves.
حق سلام السلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وكوجد ولالك رال فكرك سليم كأسوسي ديب ملا ورتا عاشو ورتا أدونك سيدي سواي أدونك شرسو إله وأبو رواي لكن ذاتك أسبدالي إن شالي ودنا كن شالي ودنا كن نورين هو يول بودن كيدي جوكتي ديب إيدي فودن كالسو وذقري هو يول بو almost dor ciyaal ay doonay is waxna moniki ee ka saabi ciyaalka iskuula la wadaadi jiray iskuula la wadaadi jiray markii iskuulka inta loo maqan yahay hadana suuqa adeysa oo soo adeegi jirtay adeysan ciyaalkii aabiya iskuulii shaqo laga wada inaanaya markii laga wadi maad hooyadii wonne soo kaadi arin ku dhigay kala saxane almost oo yelas dor ciyaal ay heesay ciyaalka iskuulii u diray wax walba la sameeynaa shalina guriga heerka wuxuu ku ladnaa oo ku dhaqanaa hooyo ku dhaqanaa maanta sawirka shal hooyo gurigeeda ay ku dhaqan jirtay maanta maxaa bedelay mana isweydii horta wallahi waxyaalo badan ay isbedelay waana laga hadlay laakiin adii maxay kula tahay in horta dibku waa la wada qabaa aniga hadda ay weydiisid waxaan ku leeyahay raggii dibkii ay qabaan gabdhihiin waxay leeyihiin dibkii wuxuu ahaa raggeen oo waayo haddii gabadha haddii ka baxday ka dhidhiijisa maaho marka dadka shalay waa lasu sabri jiray hooyo walba shal ayadoo dhibka qabtay sabri jirtay hooyo walba dhib ayadoo hooyaan dhib qabin malaha hooyo walba dhib ayadoo qabtay shal sabri jirtay hadda reerka labada qofood miduu ku dhaqan yahay maaho reerka labada qofood miduu ku dhaqan yahay hooyuna majority guri ku dhaqan yahay ciyaalka tarbiyadoodii wax walbana hooyo ku dhaqan tahay okay ninkii yaa xumaaday haddii oo hooyada haddii si xumaato hadda ciyaalkaas intay u dambeynayaan marka waaya ciyaalkaas maxay mustaqbalkooda noqon karaa marka raggiina waa dulman yihiin oo dumarkiina waa dulman yihiin marka ma dhammaanayso barnaamijkan ma dhammaanayo laakiin shali majority dumarka shali hooyaa sabri jirtay marka sabirka shali meesha haddii looba kasii baxay maano haddii saaraiyeeliwey hadda waajib waaye aniga haddii aan xumaada hadda ninka aabihii guriga ahay anaa xumaaday hooyada idaba xumaanay marka waaya maxaa hagaagaay wax hagaagaay malahan marka pointigaaga ina hooye maxaa waaye hooy dumarow samra si kale ma leh ragga iyo dumarka shalay xaqiiqo waxaa ah shalay hooyadii ayadaa guriga ayadaa waday ayadaan guriga sareerka uu ku dhisnaa maasha allah marka shalay soo gudbisnaa maantana tiyaa taagan maantana tiyaa taagan maymay dad badanaa jas janis siinaya waanu ku salaamaya intaas waay laakiin saburkana waa muhiim maashaallah thank you aad guriga hooyo ku dhisan caash xaqiiqda markii laga hadlo guriga maanta ciyaalkaaga aabooda aduu kugu dhisan yahay maanta haddii aabihii hadduu baxo ciyaalka hadda gabadha hadda waxay ka dhijis waxay tiraahday hadduu aniga efford ma iisoo laabana telefon ma iisoo diraay habarta ciyaalkaas iyo guriga wax loogu joogo hooyada waa hooyada haddii la furo nin majority yani maba dhacdo inuu soo noqdo hadduu hooyada furo ciyaalkii inaagta waa isugu dhammaatay yani mar damal ma usoo noqonayo inuu ilaahay ciyaalkiisa yani rag isku mid maaha laakiin waxaan kuu sheegaa maanta ninka hadduu naagtiisa hadduu furo ciyaalaa sheegaya xataa ciyaalka xataa adaa kaa dhala xataa ma aaminsana wax guriga ugu wada joogo shalo rabitaanka labada qofood waayo okay baashiyaan soo qabanaa wax kale maan kugu aro walaalkee may waanu ku salaamaa walaalkee macaano saburkana thank you baashi cigaal afmahadi baashi haye abs cabdullah am next haye isaqoo sax can you call me JJ Lani haye call me abayo I will call you hold on wallahi okay ahlan wa sahlan baash walaalkay soo dhawow halkay kasoo hadlaysaa Assalamu alaikum barakatuh
آسيا واكو فرح سنة ما شاء الله وبالكريم ما شاء الله وبالكريم انت وده ذي وهو حنقل الكول كلام قرط نب ملاها ولا الكي فكر كاك سوسي ده دمرك ايو رقا صوماليات وحاوي waxaan aaminsanahay aniga horta dad jira dhaqan ahaan dadka ugu qaalisan inaan nahay aan waxa weey dumarkeenuna de kullay cinaab aysan awal hore u qaadi jirin ayay qurbaha kala kulmeen garte waana wax la isku riixay mooyaan dumarkeenu dumarka ugu qaalisan haweenka weey maasha Allah Runa ahaantii waan ku faraxsanahay arintan caawa inaad ka doodaan waa wax aan aad u soo dhaweynayo aasi ay horeeyna inaad u sii wado waan jeclahay laba waxyaabood ayaa jira oo anaga dhul adag baanu ku koray oo aan ku dhalanay gabadhii xoolo baa laga bixin jiray dhaqankayaga asaas ahaa xoolahi sheekadii system baadiye iyo system magaalada ismaala oo isma keenayaan waxa weeye tan dumaraysiga iyo maxaan ku raahda anigoo 14 jira ayaa dugsiga macallinkii dugsiga yahay baa wuxuu yiri islaantii macallin dugsiga furaya moqti ha aniguna khaadin baan u ahaayo marmar baan caawin jiray oo dadka dhalinyarada qofku ugu jecel yahay baan ahaa anoo ka baqaya hawsha inay ugu soo fakataan kuwa macalin gabadha islaantan waa islaan fiican ha furin baa hawsha anagu soo fakanayso taas caqliyan baan u isticmaalayay marka wuxuu ugu yiri baasho gabadhaan waa tii toddobaad buu igu yiri laakiin dumarkii hore waxaan baray baysatare baranayn buu yiri moogti waa qof maskaxda buu yiri jiljilaaca marka dumarka waa wax ilaahay maxaa dumarkii kala baran oo tan bedelan yihiin naagtu wuxuu ka hadlayay before inta aan sariirta la tegin gabadhu inay maxaan ku raadaa ninkeeda raali geliso oo maxaan ku raadaa muujiso farxad badan oo maxaan ku raadaa wax saas ku hadlay waxa weeye marka horta dhibaatadan reerka gabdhow idinka masuulka ah oo gabadhii ayadoo yar ayaad maxaan ku raadaa xubnaha gabar marka dareemihii go'een ayaad maxaan ku raadaa waxaad madaxa u gelisheen ama ayadu ay dooratay nin raba gabar dareen leh okay arintaa marka meel kale ma gaatusa waxaad timid marka maya hadalkaas ka gaadhay meel kale ma gaatusa marka ugu horeysa dumarka waxa loo gudaayo waliba fircooniga loogu gudaa waxay tahay in lagu cadeeyo gabadha bikranimadeeda sax waa sidaa waxa xoolaha lagu bixiyaa waa waxa maxay ahaytoon gabar edab laho bikra ah baan igu dabadaray ma tahay ma samaaha marka hadda ma laba soo laba wajiyeliyeen ma aha ama laba codleen soo ma aha qof inuu yiraahdo marka ugu horeysa waxaan rabaa gabadha cadaadiskaasoo gudniinkii fircooniga ahaa haddana la yiraahdo fircoonigiina waana rabaa gabadhiina dareen inay yeelataan rabnaa soo taa laba codleen ma aha munaafaqnimona soo ma aha
ولا أنا يا مرت ما هي وسؤال هو يدينا يا كمدة هي مكرة عصنتها لكن تاس ولا موتشي إنسا صدي وساسا ولا موتشي غاي أوكي هاي مركو عن جعلان لا نينك مركو ساس كده هي فكر كنوع عاس وكل هبك الله ولد على ما ساس أوكي وحوي حلكو حسارين يا هرت والدك waalidku de wiilal guski laga soo gooyay meesha ma joogaan kale waxa lagu wada hadlayo waa gabar damiirkeedii iyo intii baalaha ay ka duul lahayd laga jaray waxa sameeyayna oo gacanta ku sameeyayna aabihi maahan adeerkiina maahan awowgiina maahan waa hooyadii weyn hooyadu marka ay soo qaadato ay tiraahdo aniga gabadhayda waxaan dareemay baan dareemay haddana dareemaya waxa weeye waxa hubaal ah inaysan dhacdeen tusaale ahaan anigu waxaan ku cutay gabar aniga oo aysan ii sheegin baan anigu dareemkaygii maxaa yeelay gabdhaha ila dhashay gabdhihii ila dhashay wixii lagu sameeyey wixii ku dhacay baan ogaa iyo waxay dareemeen waxaan ku yiri gabadhayda fircooni uma gudaysid haddeerba waan kuu sheegay haddaan guddo aniga adigu waa ku kala tegayna way noqotay sidii aan iriha loogu gudo oo sunniga ahayd baa loo gudo waxa weeye marka waxa maantay wada arrinta waa wixii public bay noqotay waa la ogaaday fircooniga waxa u dhibkeenayaa la ogaaday taas marka dumarow idinkaa dhibtii wada ee raggaha ku eedaynina nin yiri gabadhii dee sidii aan rabay way noqon weydayo hadday si fircoon u gudnayn ma rabo anigu ma maqlo sheekadayna dumarku iyo raggu marka hore ku darsadaan inay ku darsadaan baa haboon gabadhu ma sunniga ma fircooniba laakiin muhiimadda waxa waaye dumarow gabdhaha ku xadgudbaysaan joojiya waxaan aaminsanahay marka kolley raggeennu dumarka uma dara laakiin waxa meesha yaala ayaa walaalay waxay ka bedelan yihiin wacyigii aan ku soo noolaan jiray oo aan ku dhaqmi jiray dadkeennu aqoon badan ma laha dadkeennu hanti badan ma laha qurbaan nimid qurbihii markaa nimid waa laysu dhiibay kaar baa laysu dhiibay cayir baa laysu dhiibay ninkii hadduu shaqeeyo wuxuu biilgarayn karaa reerka fuulkiisii iyo dharkiisii iyo maxaan ku dhahdaa halo ah waa go-ay okay katrin waxaa ku xiga kc katrin ku aaway katrin ibrahim kc waa kuna katrin aan raadinaa halo asalaamu calaykum my brother halkee joogtaa calaykum asalaam halo ma maqle halo ma maqashid can you hear me yes go ahead ha barnaamijka walaalo ma dhaweyta wax kala kaadlaysay imikana waa bedeshanay Don't worry about it. Point to Gaga Kahal. What do you want to talk about? Yeah? Don't worry. Some people go off topic, wherever it is. We're talking about Dumarka Somaliyeed and Malaga Xaq Daran Yahay. Okay. Maqalday
اوكي دمرك الصوماليات يعني ما خلط بالك قلي مسعيقة خلط مميا sure you're right on point كسعو اوكي ما شاء الله ولالي انا وحكو شيء كرا رقا يا دمرك اللبضو بخلط اللي مبان قلتي مركا قبلها ان الصوماليين وحوي سيدي sidii dhaqanku ahaan jiray gabdhaha hore aad baa loo xishmeen jiray sida maqlay taariikhda ku hayte ma garad si fiican aad iyo aad ayaa loo xishmeen jiray ninka ragga way ka qayb badnaayeen sida aniga taariikhda ku maqlay waan si fiican walaa qaar baa wax la isagay aniga ayiday 200 geela laga bixiyay laba nin maktood ma garad maatna gabdhihiin still sharaf anagu waa u haynaa waa xishmeynaa inkastoo dumarkayagu ayno waxa markii hal qurbaan la yimid ay yiraahdeen waniyo waxba isku mees ma aqan markii hore qaldanayd mise haday qaldantay anuu kala garan waayo oo ma faan rag badan baa la yiri waxa isku mees oo baa banaanka loo soo dhigay ma faan oo shan ciyaal lix ciyaal loo hayo marka hadda walaalay anigu nimanka qaar waxay lahaayeen gabdhaha Snapchat iyo Facebook iyo waxyaalaha makeup iyo waa wareeda gabadhu inay isqurxiso ma sha Allah waa loo baahan yahay naag fool xulina ma rabo gabadhu inay istirtirto oo ma aragtay nadaafadeeda iyo isqurxiso waa wax aniga ku raacsanahay maxay yeelay gabadhaasi hadhow wax weeye gurigeeda markay tagto isma nadiifinayso marka inaanu halkaas uga harawey dumarka waxa soo haray marka isbedelay qurbaha markay yimaadeen ama ninkii shalay danyar ku gashay xoogaa yar markay ay ka dilatay inaankii miskiinka ahaa wuxuu hayay oo wax allaah wuxuu